shirkada hormuud ayaa waxay deeq lacag ay gaarsiisay bukaanada jiifa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo oo tiradooda gaarayso ku dhawaad ilaa 200 ah maamulaha shirkada hormuud ee magaalada Kismaayo Axmed Mursal Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyay deeqdani iyo waliba tirada bukaan ay gaarsiiyeen deeqdan aad arkayseen oo muxuu ahaayay bukaanka loo qaybiyay bukaanka jiifa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxa weeyaan shirkada hormuud waxay ugu tala gashay deeqdaas in ay ku caawiso bukaanka jiifa isbitaalka munaasabada Ramadaanka maadaama ay ku jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan runtii waa bil khayr badan weeye oo sadaqada macna aad muxuu ahay qiimo badan ay leedahay marka shirkada hormuud waxay u tala gashay deeqdaas lacageed oo ay gaarsiisay bukaanka jiifa isbitaalka in ay muxuu ahaayay ay kaalmaystaan bisha Ramadaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala naga aqbalo runtii tirada aan hadda aanu siinay oo gaarsiinay deeqdaas waxa weeyaan waa 226 bukaan oo isugu jira qaybo kala duwan waxaan rajaynayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baryaynaa dadka aan soo aragnay ee dhibaataysan way ka muuqatay dhibaatada iyo tabar darrada dadka nafaqo darrada ciyaalka u dhacday iyo dadka xanuunsan haya Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu caafiyo dhamaantood Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu caafiyo inagana inaga ajirsiyo agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo Xuseen Sheekh Qaasim oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyay shirkada hormuud aniga ku hadlaya magaca isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo waxaan halkan ka cadeynayaa shirkada hormuud إن مانتا لعب وقايب سي بوكان كشي فايس بتالكا فالليغا بشا بركاسن الربلدان آدي آد بمانتا وفرحان كولكي غفوال بقول دور اللودي بي أننا آدي آد بانو فرحني هرمود وينغا فرحسي عبدي قدر إيمان لقني هون كيبل تي في مجال دكسمايو